madaxweynaha waqti uu ka dhamaado manaan ogin qaab sharciyeed oo madaxweynuhu kursiga ku sii joogi karo waxaan leenahay xasan sheekh way ka dhammaatay waqtigii dadka soomaaliyeed ay ku jaangooyeen inaad maamusho dalka ama aad hogaamiso. Hadda waxaa la mid tahay musharaxiinta la mid tahay inta kale musharaxaad la mid tahay marka kursiga waad ka degaysaa. Markaad ka degto hadda villa soomaaliya dadka u dhexaysa waad ka soo baxaysaa iyadana baabuurta dowlad buruufyada ah innaguba ma haysano. Meesha aan joogno meel ka xun lagu geyn maayo meeshaasmaatiisa marka dadkaadaad ka mid noqonaysaa meel fiican oo dadku u badan yahay ayaad imaanaysaa. Markaasna waad soo sharaxaysaa sida dadka kale isu soo sharxaan. Waxaan ku leenahay ha isku adkayn meesha. Waxaad ogtahay dad badan oo isku adkeeyey inay dhibaato kala kulmaan, dhibaatona dalkooda u keenaan, dalkaada dhibaatoha u keenin, dadkaada dhibaatoha u keenin.